madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa sheegay in uu cidna kala tashan doonin doorashada guud ee sanadka 2022 ka dhacaysa waddanka. Waxa uu sheegay in uu u tartami doono diyaarna uu u yahay cid waliba oo ka hor timaado in uu waddanka doorashada sanadda 2022 ka dhacayso uu sanduuq ama sanaadiiqda codadka ay kula tartamaan. Qodobkaasi oo faahfaahsanna waxa inoo weygay Cabdirabbi Axmed. Ku-xigeenka madaxweynaha dalka William Ruto ayaa markii ugu horeysay dareenkiisa ku biiriyey hadalhayn siyaasadeed oo maalmahan waddanka ka taagnayd, hadal uu maalmo ka hor jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee Jubilee, Mr. David Murathe ayaa muran dhaliyey. Mr. Murathe ayaa sheegay inuunan jirin wax heshiis ah oo lala galay William Ruto oo ku aadan in la soo dhiso sanadka 2022 si uu u noqdo madaxweynaha dalka. Arrintani ayaa kala qaybsanaan ka dhex abuurtay xisbul xaakinka iyadoo siyaasiyiinta taabacsan madaxweyne ku-xigeenka ay si weyn uga soo horjeesteen daliilna u jeediyeen Mr. Murathe. Sidoo kale hogaamiyaal ay ka mid tahay barasaabka ismaamulka Kirinyaga, Mrs. Ayne Waiguru, ayaa dalbaday in xisbigu doorasho sameeyo. Sidoo kale xogayaha guudda Jubilee Mr. Rafael Tuju ayaa sheegay inaynan qasab ahayn in William Ruto si toos ah talada dalka kala wareego madaxweyne Uhuru Kenyatta. Hase ahaatee, ku-xigeenka madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay inuuna cidnaha uga baahnayn inay u ogolaato inuu madaxtinimada waddanka loolan u galo ama ay ku garab istaagto marka laga soo tago codbixiyaasha Kenyaanka ah. Cabdirabbi Axmed, Cable TV.